saldalladii fo kamida salaadiinta Soomaaliland oo maanta golaha siinaya iyo bar kamida saxaafadda ayaa ka hadlay qodobo dhowr ah oo ay ka mid tahay in madaxweynuhu hoos u eego shirki beesha garxajise ka dhacay buurta gacan libaax madaxweyne qoladan garxajise shirta qabatay waxa weeye arintooda hoos u dhowr maanta dad baynu doonaynaa Soomaaliland waldeed boo isu tashataa isu tashay jirnay nabad iyo wanaad iyo wax walba ay tusoo caana maashay waan istu tashanaaye reertaa u yeedho qaabil oo waxay sacabayaan hoos weyd suldaanka ayaa mar kale dul istaagay cabashada beesha madhibaan beesha madhibaan madaxweyne Siinaa yar hoos uma eedin adiduna weli madhibaan waxba taama hayo Siinaa yar 8-7 sanadood waxay iyo bartii hoos uma eedin beesha madhibaan waana beesha haltan mawaadilta waligeed ba taa ahayd waa beesha 1940-tii haltan maayarta taa ahayd indiriistii waa beesha haltan dhakhtarta haysa jirtay waa beesha maxkamadda haysa jirtay waa beesha haltan taa ahayd mawaadilta maantana badhowole ma lihin hal inan baa shaqaale laba inan baa ayaan u maleeyaa siiraan shaqaaleysiiyey ayaa weli taadan waxaan leenahay oo shaqaale hoosaa waxaanu leenahay madaxweyne beesha xaquuqdeeda waanu taashudinaa anoo sultaan nadiif ah oo dalta u soo haldamo mujaahid asareewa oo tula soo haldamay waxaan xaquuqdaydii alaanta tu waayay siilaayana wada waayay adda taada waayay wadii soo sheedi doontaa waxaa kale oo suldaanku u soo jeediyay madaxweynaha Soomaaliland inuu ku wareejiyo saaxiibkii maxamed kaahin xilka musharaxnimada ee xisbiga kulmiye allee madaxweyne maalintii siilaayo uu xilta qabtay intuusan ku soo bixin madaxweynaha waxaad ku ballanteen in martu madaxweynaha tursidaad u fadhiisto inuu tudu wareejiyo xosbida guddoomiyihiisa adiduna si leed ayaad shuruuddii ayaad u shuruudanteen tii madaxweynuhu intuusan 3 bilood ba daarin ba tudu wareejiyey waajibtiisii buu tasoo baxay hadduu tasoo baxay madaxweynuhu waajibtii uu lahaa iyo ballantii uu qaaday buu oofiyey adidana waxaan tudu ogaanin ballan iyo wax walba aad iyo aad ballantiisu uu wanaagsan yahay du'aantiisu wanaagsan yahay du'aan qaado deeadna tu wareejiye maxamed tahay saaxiibta adii tudu xiday tu wareejiye soo haldamay tula soo haldamay meel walba aad soo haldanta tu wada jirteen asraheem aad dalta soo wada xoreyseen maanta deysada tuxidaynteeda ahay tu wareeji habar jecla way tu heshiin doontaa iyadu ciday doorataa u daratay axmed maxamed maxamuud axmed koobi telefishinka badcas 24 hargeysa.